mudanayaasha golaha deegaanka degmada boorama ayaa maanta soo gebagabeeyey kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada boorama, kaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday xarunta dowladda hoose ee degmada boorama. gudoomiyaha golaha deegaanka degmada boorama maxamed axmed warsame baradhe ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada boorama oo maanta la soo gebagabeeyey. maanta oo ay tahay 15 February 2022 waxaa soo idlaaday kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada boorama ay yeesheen, kaasi oo soo bilaabmay shalay maantana dhammaaday. kalfadhigaasi waxaa kalfadhi caadi oo muddo 2 bisha ah socday. waxaa doonaynaa warbaahinta inaan la wadaagno kalfadhigaasoo muhiim u ahaa golaha deegaanka degmada boorama iyo shacbi weynaha inaynu u bayaamino, maadaama kalfadhiyadu ay ka mid yihiin xeerka dhigaya in golo deegaan oo kasta uu yeesho kalfadhi. kalfadhigaasi kaga doodayaan arrimaha muhiimka u ah degmada, sidii loo horumarin lahaa, iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in la qabto. warbixinna lagu siinayo golaha. sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa sannad cusub oo ah sannadkii 2022, waxa dhammaaday sannadkii 2021. kalfadhigan waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa in goluhu warbixin uu ka dhagaystay guddida fulinta, taasi oo ku aadanayd in 7-6 bilood ee ugu dambeeyey sannadkii 2021 waxyaabihii uu qabsoomay golaha deegaanka degmada boorama. waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay guddi hoosaadyada ay leeyihiin goluhu oo ah 3 guddi oo kale ah guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddida arrimaha bulshada, iyo guddida howlaha guud iyo dhulka, in guddi kasta ay soo bandhigto hawshii ay u qaabilsanayd golaha, taasi oo ah in warbixintaasi su-aalo laga weydiiyo wixii u qabsoomay muddadaasi iyo halka ay doonayaan inay hiigsadaan qorshahooga. waxa kale oo lagaga hadlay in la xaraasho iskaraabka dhex yaalla dowladda hoose, kuwaasi oo ah qalab duuga ama gawaadhi hore oo burburtay, sidii loo xaraashi lahaa loogana faa'iideyn lahaa qalabkaasi si ay u noqdaan lacagta ka soo baxdaana wax danta ummadda lagu qabto oo gasha horumarka degmada aan hiigsanayno. waxa kale oo kalfadhiga ka mid ahayd inaan sameynay arrimaha hay-adaha, waxaa jira hay-ado kala duwan oo la shaqeeya degmada, sidaa darteed hay-adahaasi waxa loo baahan yahay oo goluhu ka dooday in la sameeyo coordination ama xafiiskii isku xidhi lahaa hay-adahaasi si loo ogaado hay-ad kasta iyo cid kasta oo degmada boorama wax la qabanaysa inay caddaato halkay wax ka qabato iyo waxay qabato iyo faa'iidada ay u leedahay dadka iyo degmadaba. sidaa darteed waxaa jira inta badan in meelaha qaarna ay ku badan yihiin oo ay dhacdo in 2 mashruuc ay meelkooda dhacaan, meelaha qaarna ay baahi ka jirto. xildhibaanada golaha deegaanku waxay 2 bilood ka hor ku tageen degmooyinka hoos yimaada degmada boorama oo ay ka mid tahay Boon, Qulujeed, Magaalo Cad iyo tuulooyin 4-60 tuulo ah si ay u soo ogaadaan baahida jirta. marka golaha deegaanku isagoo ka duulaya baahidaasi waxay kaga doodeen kalfadhigan in meel kasta oo baahi ka jirto ciddii wax ka qabanaysa lagu hago, la ogaado, si markaa layskugu xidho baahiyahaas iyo waxqabadkaas. waxaa kale oo lagaga hadlay kalfadhigan in la dardargeliyo nidaamkii maamul daadejinta, taasi oo ka mid ahayd qorshayaashii aan hiigsanaynay in magaalada laga sameeyo 4 xafiis oon horena u ballan qaadnay in hawshii sannadkan cusub sida ay u qabsoomi lahayd iyo sharciga ay ku qabsoomi lahayd nidaamkii maamul daadejinta loo sameyn lahaa inay la fuliyo. marka dardargelintaasi xafiisada la furayo ayaa iyaduna qayb ka ahayd kalfadhigan waxyaabaha la iskula qaatay. waxaa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay aafooyinka dabiiciga ah ee inta badan kusoo noqnoqda Soomaaliland si guud, gobollada iyo degmada booramaba, taasi oo kow ka tahay abaaraha. waxaa lagaga hadlay sida khataraha dabka oo kale, marka in dabdamiska iyo taageeridiisa sidii wax loola qaban karo in aafooyinkaana goluhu uu go'aano cad ka qaato. waa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, Boorama. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub.
abka dahabshi waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed